een waxaan kusoo gabagabeynayaa oo ah runtii qaybtii iigu dambeysay nabi maxamed iyo akhlaaq wanaagiisa runtii maaragtay ma soo koobi karayno laakiin oo maalin walba meelo badan baynu ugu tagnaa oo aynu ku ogaan karnaa waxaan kusoo gabagabeynayaa hadallada inay iyagu akhlaaqdiisa iyo wanaagiisa ay nooga markhaati kacaan dadka aan muslimiinta ahayn ee masiixiyiinta iyo ummadaha kale leh ninka la dhaahdo Lamartine waxa uu leeyahay waa nin Faransiisa nabi maxamed isagoo sheegaya waxa uu leeyahay wuxuu ahaa philosopher falsafad yani philosopher ma aha waxa uu inuu nabiga calaysalaam salaam philosopher truly ahaa laakiin ammaan ahaan buu jeedaa orator buu ahaa apostle يعني رسول يعني legislator شرعي دجية warrior دجاليها conqueror of ideas nin fikir badan jabiyay restorer of rational dogmas of a cult without images wuxuu leeyahay the founder of 20 terrestrial empires wa asaasaha empirekaas and of one spiritual empire iyo spiritual empire يعني روحية ninkaasi hadalkiisa waxa uu leeyahay ninkan Lamartine ee Faransiiska that is Muhammad kaasi waa Muhammad uu leeyahay as regards all standards dhammaan wax kasta oo standard that human greatness may be measured ee lagu qiimeyn karo bini'aadanka yani greatness kiisa may be measured qof loogu tilmaami karo waa qof great wakaasna Muhammad ku wada sifaysan buu leeyahay we may well ask han isweydiina hadaba is there any man greater than he cid isaga ka weyni may jirtaa وسيده uu leeyahay intaasi waxa ku daran waxa isagana aan ku xijisiinaya oo qowlka isaguna iska leh Anne Besant the life and teachings of Muhammad waxa ay leedahay it's impossible for anyone who studies the life and character of the great prophet of Arabia wa mustahil qof kasta oo bartay nolosha iyo taariikhda iyo maaragtay characterkii shakhsiyada the great prophet of Arabia nabigaasi Arabiya degana who knows how he taught ee yaqaana sida uu wax u baray and how he lived iyo sida uu noolaadayba to feel anything qofkaasi waa impossible qofka waxa soo dhan waxa soo dhan yani ka bartay taariikhda nolosha to feel anything but reverence wax aan ahayn inuu tixraac ka dhigto for that mighty prophet oon ahayn oo maaragtay wanaag tixraac ahaana oo dareemi karay ma jirto qofku one of the greatest messengers of the supreme waa mid kamida kii ugu weynaaye messengers muslim ma qofka saan leh ee uu ka yimaado ilaahay and although in what I put to you I shall say many things which may be familiar to many waxyaabo hore aad ogtiin aan idin sheegay uu leeyahay yet I myself feel whenever I reread them markastoo nabiga calaysalaam salaam taariikhdiisa aan dib ugu noqdon dib u akhriyo uu leeyahay a new way of admiration kudaysho cusub iyo xiisiye galgacayl cusub ayuu qaadaa a new sense of reverence for that mighty Arabian teacher yani reverence iyo maaragtay tixgelin weyn ayuu macalinkaas weyn ee Arabiya ayuu qaadaa waa Anne Besant and Michael Hart ninkii qoray buugii the most influential people 100 most influential people wuxuu leeyahay and waxa uu leeyahay hadalkan he was the only man in history nabi maxamed alayhi salaam jeeda who was supremely successful in both religion and secular level ninkii heer calmaaniyad ahaan iyo secularka marka la eego waxyaabaha guusha laga qiimeeyo secular ahaan iyo marka la eegaba diin ahaanba ninka labadoodaba intuu kulmiyay number 1 greatness kiisu noqotay waa nabi maxamed alayhi salaam uu leeyahay George Bernard Shaw waxa uu leeyahay isaguna I have studied him nabi maxamed alayhi salaam waan bartay noloshiisa the wonderful man and in my opinion far from being an antichrist he must be called the savior of humanity wa in nabi maxamed loogu yeeraa the savior of humanity in la yiraahdo waaba antichrist ma ahe waa in la yiraahdo waa badbaadiyihii ummadda and Thomas Carlyle waxa uu leeyahay I like Muhammad for his hypocrisy free nature dabiicadiisa ka maqan munaafiqnimada aan lahayn ayaan jecelahay buu leeyahay ka helay Muhammad with clear sound words he addresses the stars of Romans hadalla cad oo qeexan ayaa uu kula hadlay hogaamiyaashii iyo kings of Persia iyo Romans ka haystay he guides them for what he loves for them waxa uu u jecel yahay ee uu aakhiradooda ayaa uu rabay inuu ku hadeeyo there are waxyaabaha kale ee jira yani waxa weeyaan ee uu leeyahay RVC Bodley the messenger the life of Muhammad buuga la yiraahdo waxa markaati kacaya in there are more professing Christians than Muslims
dad diinta Kristanka sheegta oo tiro ahaan ka badan muslimiintu way jiraan laakiin muslimiintu ay yihiin dadka ugu badan ee diintooda sidooda u practice gareeya waxaa jirta Johann Wolfgang Goethe waxa uu leeyahay hadalkan isaguna I have sought in history a role model for this humanity and found it within a prophet Muhammad bina aadamkan waxaan u raadiyay role model iyo cid role model u noqota waxaanan uga helay nabi Muhammad alayhi salatu wasalaam nabi Muhammad alayhi salatu wasalaam intaas oo dad ah oo maaragtay aanan qaar badan soo koobi karin ayaa isla qiray greatnesskiisii guulihiisii iyo successkiisii